halkan waxaan ku fadhinaa imika labadii xisbi iyo madashii ee mucaaradka ahaa iyo madashii iyo soljo ee arinta ugu muhiimsan halkan aynu isugu nibidna deewayn ogeyn halka ay marayso caburinta iyo dagaalka ka dhanka ah saxaafadda iyo xurriyadda hadalka waxaan u gaaray halkii ugu xumayd ee taariikhda Soomaaliland uu gaaro iyada oo Axmed Siraayo yahay madaxweyne la doortay saxaafadda ama warbaahintuna ay ahayd xisbigii afraad ee mucaarid saddexaad ee mucaaridka ahaa ee la hawlgalay Axmed Siraayo dagaalka qaraadna ku qaaday xukuumaddii Daahir Riyaale ayaa maanta xukunkii noqday in gacantiisa dib loogu burburiyo wixii ay ummaddan lagu majiiran jiray ee ay ku ammaanayd ee lagu yaqaanay oo dhan saxaafadda madaxa bannaanina taasay ka mid ahayd xorriyadda hadalku waxay ka mid ahayd waxyaabihii lagu majiiran jiray Soomaaliland waxay dimuqraadiyaddu ahayd waxyaabihii lagu majiiran jiray haddii uu khilaaf yimaado in xalku uu noqdo wada hadal iyo isu tanaasul iyo isu dulqaadashona oo xal siyaasi alla khilaafyadeenna aynu ku dhammaynaana waxay ahayd sunne iyo wax la inagu yaqaanay oo aynu ku soo caanamaalay intaaba wuu burburiyey ka siisan mayno gidaar ralli cadcadeeyey baxalaan sasabeeyey iyo dhagaxyaan dhigay ku beddelan kari mayno waxa uu qarankan yeelay ama lagu yeelay Axmed Siraayo xilkii loo dhiibtay waxa nasiib darro ah taariikhda Soomaaliland 23 sannadood madaxweyne laba jariidadood oo dalka ka soo baxa albaabada u xidhay oo baabi'iyey Axmed Siraayo qura jira hal jariidad saddexdii madaxweyne ee ka horreeyay midna ma baabi'in oo albaabada u xidhay waxa ka daran tirada saxufiyiinta la xidhay marka la isku daro saddexdii hore afar goorlaab ama shan goorlaab bay ka badan tahay inta isagu xilka ay la xidhay waxaa nasiib darra haddii go'aamadan ay noqon lahaayeen go'aamo xukuumad ka soo baxaya ama go'aamo iyo shuruuc lagu dhaqmayo oo baarlamaanka ah ay waxaan lagu sameynayaa aan lahayd ay lama qabeen laakiin waa hebel baa carooday iyo heblaaya ka carootay kiiskan ugu dambeeyey ee hubaal iyo haatuf annagu markaan si walba u baadhnay cidda xidhay iyo go'aankan cidda gaadhay ma aha hay-adaha dowladda garsooraha ku dhawaaqay xukunkuna wuxuu ahaa go'aan siyaasi ah ee go'aan sharci ma ahayn go'aankaana waxaa soo gudbiyey oo lagu raali gelinayaa wiilka uu sadaqo u yahay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Siraayo waxaa nasiib darro ah ninkii morgan loo jiray in xil qaran u hayo Axmed inanka hadduu janan ka soo dhigo inay shaqo la ku bedelo dabadna dabargoyntii iyo dhabarjabintii u sameeyo